gobolka nugaal iyo weliba magaalada caasimada garowe oo laga qaban doono doorashada puntland iyo somalilan oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudka no, ay la leedahay puntland yanegi doonaa si looga hortago in deegaano somalilan ka tirsan ay ka dhacdo doorashada puntland sidii ka dhacday doorashadii shaniyo labaatankii bishan mey ka dhacday puntland gobolo kamid ah oo la sheegay in deegaano katirsan somalilan ay doorashadaasi ka dhacday iyo somalilan isdii arintaasi ay ku jirto negi doonaa iyo waqhtiga doorashadaasi la qaban doono wadanka turkigana waxaa maanta ka dhacday doorashadii ugaadkayd ee wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada ay ku tartamayaan madaxweyne erdogan iyo weliba ninka la tartamaya mucaaradka ay aadk isku hayaan kamaal oo labadooduba ka codeeyay wadankaasi turkiga xaalku sida uu yahay iyo weliba codadka la rajeynayo iyo rajada madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa negi doonaa xilli uu xaalku aada u cakiran yahay qodobadaas iyo qodobo kaleo faahfaasan ayad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxib soo dhawaada aan ku bilowna waxaa heshiis laga gaaday doorashadii puntland qeybo kamid ah oo horey looga tegay islamarkaana ay kamid ahayd magaalada caasimadda ee garowe mucaaradka iyo xukuumadda puntland ayaa wadahadal dheer kadib ku heshiiyey in doorasho ay ka dhacdo gobolladii harsanaa ama deegaanadii harsanaa ee maamulkaasi puntland waxaana mucaaradku ay oggolaadeen in doorashadaasi la fasaxo oo ay sideedii ku dhaqan gasho balse caqabado kale ayaa haatan soo baxaya oo lagu sheegayo in madaxweyne siciid cabdulaahi deni uu dib uga soo laaban doono magaalada garowe balse caqabada ugu weyn ayaa ah in somalilan a ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay puntland deegaanka tukaraq lagu magacaabo waxaana taasi ay noqon karaysaa mid caqabad weyn ku noqon karaysa gobolkaasi nugaal iyo weliba dhaqdhaaqyada doorasho ee la samayn doono qaar kamid ah xildhibaanada somalilan ayaa horey ugu eedeeyey somalilan in ay dayacday qaybo kamida dhulkeeda islamarkaana ay doorasho ku qabatay puntland degaano kamidgobolka baran oo doorashadaasi ay ka qabsoontay balse haatan somalilan ayaa doonaysa inay mar kale ka hortagto doorashada kadhici doonta gobolka nugaal iyo gaar ahaan aagaarka magaalada garow ee caasimada maamulkaasi puntland si arimahaasi looga hortago ayaalasheegay madaxweyne biixi oo haatan amar u bixiyey in ciidamdii kusugnaa goojacadr ay tagaan isla markaan ay gaaf wareegaan xuduudka dhow ay la leeyihiin gobolka nugaal iyo waliba puntland inta haatan ay doorashadu ka, ka dhaceyso iska horimaad ayaa la filaya inuu dhexmari doona ciidamada puntland iyo weliba ciidamada somalilan marka la eego xaalku sida uu haatan yahay oo puntland ay isku dayeyso inay doorasho ka qabato deegaano haatanay somalilan gacanta ku hayso isu. halka somalilan ay isku dayeyso in ay ka hortagto waxaana ah la sheegay islamarkaana ah la saadaalinayaba shan iyo tobankii mey ka hor in uu dagaal xoogani ka dhici karayo agaarka gobolkaasi sool iyo weliba gobolka nugaal dhexdooda

iyaguna qaab gurmadah ay dagaal ku qaadi karayaan ciidamada somalilan oo labada dhinacba dagaal lagaga furi karaya ciidamada somalilan ee kusugan gobolkaasi sool arintaasi lafteedu waa culays weyn oo somalilan ay doonayso inay ka fikirto haddii ay xuduudka somalilan iyo puntland ay ku dagaalamaan mucaaradka puntland iyo xukuumadda puntland ayaa ka wada hadlay in la qabto doorashadaasi isla markaana la dhammaystiro inta harsan ee haatan aanay doorashadu ka dhicin waxaa la sheegay in ay ka dambeysay heshiiskaasi kadib markii dowladda federaalk ee soomaaliya iyo waliba beesha caalamkuba ay si wada jira ula wada hadleen mucaaradka puntland isla markaana lagu qanciyey in doorashadaasi la qabto oo la dhamaystirointadooraadi ugu horesa qof i codah ayay puntland haatan qabanasarintaasioad logu hambliilmarkaana itaa golaha wadatashiga qaran oo ku shiray magaalada muqdisho ayaa qodobadii a soo saareen waa kamid aad inaaad usoo dhawenaan doorasadaasi ka dhacday untland islamarkaana ay ku farasanyiiin draoqo codah ay kadhadamarkgu horesay soomaaliya meel kamidwaxaana haatan socda qorsho balaaran oola doona in wadanaintiisaalaga doorasho qof iyo coda inkasta oo goboladu ay kala duruufa duwanyihiin islamarkaana gobolada qaar laga yaabo in duruufu ay u saamixi waayaan in la wada gaarsiiyo kooxi argexsadaha ay ku sugan yihiin qaybo kamida wadanka hadana waxa ay soomaaliya doonaysaa inay tallaabo horey uqaado oo ay isku dayaan in doorasho qof iyo coda la filayana in sistemka wadanka iyo weliba guud ahaanbaqaabdhismeedka wadanka ay wax badan ka bedeli doonto in la qabto airao ashiga qaran lagu sheegay in la doonaya in wax ka beddel badan lagu sameeyo qaabka haatan ay waxu socdaan iyo waliba xilli doorashada madaxda kala duwan ee waddanka oo la filayo in lagu kordhin doono waqti dheeraada si loo helo ama guud ahaanba madaxdu ay u halaan fursad fiican oo wadanka ay ugu shaqeeyaan arrimahaasi oo dhan oisbarkan ayay puntland doonaysaa inay iyadu noqoto cidda bilaabaysa ama ibafuraysaba horumarkaasi balaadhan ee soomaaliya ay doonayso inay gaadho balse caqabado kale ay iyaguna wajahayaan oo somalilan iyo puntland haatan waa col xiro xiraa ismana soo agmari karayaan waxaana labaduba ay ku dagaalamayaan magaalada lascanood agaarkeeda waa sidaa guud ahaan haatan ay waxu socdaan ama xaalku uu yahay waxaana la filayaa in guud ahaanba dagaala dheeraada ay dex mari karayan welina waxaa taagan xiisadii magaalada laascaanood uo halkaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada khaatumo iyo kuwa somalilan khaatumona waxay garab fiican ka helaysaa dhanka puntland sidoo kale somalilan ayaa eedeyneysa puntland oo sheegtay in ciidamada ka dagaalamaya magaalada laascaanoodba ay yihiin kuwii puntland waa tahay haatan aneegno wadanka turkiga waxaa maanta looga dareeray doorashadii ku-celiska ahayd ee wadankaasi turkiga oo noqonaysa tii ugu horreysay si, ee madaxweyne erdogan uu galo oo guud ahaanba wareegga labaad la gaadha waa doorasho aad u ugaloh, o, laggada, wa, adag islamarkaana dunidu inteeda badan ay indhaha ku wada hayso madaxweyne erdogan iyo weliba ninka aadka ula tartamaya ee kamaal ayaa doorashadaasi waxa ay filayaan ama midbo mid kale uu rajeynaya inuu ka guuleysto oo uu noqdo madaxweynaha wadankaasi turkiga iyadoo ay qayb ka tahay codeynta wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha oo bilaabatay sideedii subaxnimo ayaa sidoo kale hogaamiyaasha siyaasadu ay codkooda ka dhiibteen goobaha ay isku diiwaangeliyeen gudoomiyaha isbahaysiga shacabka ahna musharaxa madaxweynaha ee isbahaysiga shacabka madaxweyne rajab dayb erdogan iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka kamaal ayaa waxa ay gegoobihii ay codbixinta ka dhiibanayeen codkooda ayayna dhiibteen madaxweynaha oo ay weheliso xaaskiisa imon erdogan ayaa ka codeeyay dugsiga sare ee saved kebi oo ku yaala uskadar istanbul erdogan ayaa markii dambe hadal qoraal ah oo uu soo saaray kuyidhi markii ugu horreysay waxaan goobjoog ka nahay doorasho laba wareeg a laba musharax oo keliya ayaa u sharaxan waxaan rajeynaynaa in codaynta ay si dhaqsa ah ku dhammaato isla markaana ma jirto wadan taariikhda aduunka soo maray oo ilaa sagaashan boqolkiiba ay dadku usoo baxeen codbixin turkiga waxaay u dagaalamayaan dimuqraadiyada oo ay usoo baxeen dad gaadhaya ba boqolkiiba sagaashan marka le haatan sidaay dadku ugu soo banbaxeen inay codeeyaan oo ay doortaan hogaamiyihii daadihin lahaa shanta sano ee soo socota madaxweyne erdogan ayaa raje fiican qaba halka ninka mucaaradkala tartamaya sida laftiisu uu xilligan rajeynaya inuu ku guuleysto islmarkaana madaxweyne erdogan oo labaatankii sano ee ugu dambeysay wadankaasi maamulayay in uu gees u tuuro oo uu haatan isagu noqdo madaxweynaha cusub ee dalkaasi turkiga waliba cabsi badan ay wajahayaan dadka mahaajiriinta ama wadankaasi ku nool oo aanu u fiicnayn ninka haatan soo socda ama laga yaabo inuu ku guuleysto xilka ee mucaaradka waxaana aad ay u taageerayaan dadka guud ahaan wadankaasi degan ee soomaalidu ay kamid yihiin madaxweyne rajab dayb erdogan ay u rajeynayaan inuu mar kale ku guuleysto xilka madaxtinimo ee wadankaasi turkiga أخيرا شربت لي هذا النقلة سعطوه وتنيا كلانتي دم بنود